kulanti wacan daawade halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa run iyo hami oo xilligan oo kale aad ka daawataan tv-ga shabeelle barnaamijka run iyo hami xilli walba waxaan ku soo qaadanaa qof aan isdhihi karno waa ku habboon yahay barnaamijka in lagu wareysto toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah bashiir cismaan maxamed oo ku magac dheer bashiir dige islamarkaana ah hal abuure soomaaliyeed in badana suugaanta soomaalida diiwaan geliyey barnaamijka ayuu toddobaadkan marti igu yahay waxaana wax ka weydiin doonaa hamigiisa iyo weliba waxyaabihii u rumoobay iyo sidoo kale suugaantii uu tiriyey muddadii uu ku jiray hawshan hal abuurnimada in marka ugu horeysa ee bashiir in kusoo dhawow in tv-ga shabeelle waad mahadsan tahay walaal cabdicasiis waan ku dhawaahay shabeelle t v aada baan idinkaga mahadcelinaya barnaamijkaaga marti qaadeen maanta waan gartay bashiiro intaana u gudagelin suugaantii iyo waxyaabo badan dad badan waxay isugu in badan way ku taqaanaa sidaan filayo oo suugaantaada ayay la socdaan in badan oo caalamka iyo dalka soomaaliya ku noolna kuma garanayaan si kooban bashiir waa kuma taariikhdaada oo kooban bismillah bashiir magacayga u buuxa waa bashiir cismaan maxamed ku dhashay magaalada aan joognay muqdisho waxaan kusoo barbaaray nolosheedii qeybta ugu badan aan kusoo qaatay gobolka mudug oo aan dugsigayga qur-aanka dugsigayga hoose dhexe halkaa kusoo qaatay dhowaan dhowr sano ka horna dib ugu soo noqday gobolkan banaadir ka bilaabay dugsigiisii sare haddana ka wada jaamacadda kuna jira sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda waan gartay bashiir sidaa sheegtaba waxaa tahay arday wax ka barta jaamacadaha dalka ku yaala dad badan waxay isweydiinayaanba ani aan ku jiro bashiir goormay ugu horeysay ay ku dhalatay ama uu dareemay inuu wax curin karo ama wax hal abuuri karo oo suugaan ah waa sidaas markii ugu horeysay ama aan isku arko hibadan hal abuurnimo runtii taariikh cayimanoo aan hadda meel aan ku qorayna inkastoo aynan ahayn waxaan se xasuusanayaa inay tahay wixii ka dambeeyey 2019 wixii ka dambeeyey ayay ahayd markii ugu horeysana waxaan xasuustaa iskuulkiigii dugsiga hoose ee dhexaha aan dhiganayay ayaa waxaa jiray inuu qaban jiray tartamo oo bahda galaasada dhigata lagu tartansan jiray galaaskaas kooxdaasoo marka tartamaysa marka ay guuleysato o kaleeto waxaa loo waci jiray qof u hadlo o kaleeto kooxdii markaas aan wootay ama u tartamayaan waxaan xasuustaa maantii ugu horreysay inaan ahaa tartamihii baan usoo istaagay u hadlay maantaas ayaan ogaa inaan wax ayagoaan iskuulka aadisnay waxaan qortay inaan jirin ama aan diiwaangeliyey ayaan halkan waxaan ka jeediyay tix markaas dareenkii ayaa ku cabiray inkastoo haddana aanan xasuusan waan gartay bashiir marka la eego yaraantaadii ma ku hamin jirtay inaad naqato qof hal abuuraa waxaa jirtay ilaa dugsigaygii saraa oo dhanba hoose dhexeeya sarahaygii waxaan ahaa arday horta inta badan ku fiican maadada suugaanta aan dhigano marka waxaan samayn jiray had iyo goorna aan dhegeysan jiray suugaanta kala duwan ee hal abuuradii sisaladihii kala duwanaa ee sisalada guba deeley siinley dhammaan sisaladihii kala duwanaa ee weynada soomaaliyeed iyo gabayo sidoo kaleeto aan ku jirin silsilada ee halhal teerteela oo abwaanada laga duubo kaleeto waan dhegeysan jiray abwaanadii xataa qarniyada aan soo gaarin oo sidii eebaha unaxariistay sayid maxamed cabdulla xasan gabayadiisa halganka ahay oo kaleeto codadkooda la duubay oo sana waa dhegeysan jiray ayagana waan akhrisan jiray iyo suugaanta lagu dhigo dugsiga sare oo kale weyn marka waan googoosan doonaa suugaantaada waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaad noo soo qabato suugaan halku dhigeedu yahay himilo oo mar dhinac loo fiiriyo barnaamijka ka turjumayso maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij run iyo hami bal himilo maxay koormay kugu dhalatay qaabkeese macnaha magacaan iyo ujeedka aa ka lahayd markaad tirinaysa ama ahl abuureysa himilo waxay ahayd sanada ka hor sanadaansleha 2016 ay ahayd waxaa la yidhaahdaa himilo waa maansa aan ugu talagalay inaan ku dhiirigeliyo bulshadayda si ay waxa ka yidhahda hamigooda iyo hankooda kor ugu qaadaan magaceeda sidaad ka arki kasoo kaleeto waa himilo waa qof hal uu hiigsanayo bar oo qof hiigsanaya ama himilo uu leeyahay oo gaar oo kaleeto ka dhabe uu isleeyahay o kaleeto weeyaan haye marka tulucda ama erayada maxaa ka mid ahaa bal noo tiri waxaa ka mid ah waxay leedahay horseedka waxaad hiigsanayso fikirkooda hal maasho weeye hamiga waxaad haybinayso guushoohana qaada weeye helinka hoobaanta dheefta daw iyo halka loo marahayo dariiqa ku hirgelin karahaya naftaadu hagaagta weeye hankiyo damacaaga helan
ayaa higa sare ku geeya himira caqligay habayso ayaa garashada hagaaja. Inkastoo lagugu heero libinta mar unbaad haleeli haddaad tahay ruux dadaal kasmo iyo karti iyo hufnaan hoggaanka ay u hayso adaan lagu holin karaynin. Waxaad ku han kaagtay goor haddeer baad kari kartaaye nolosha hadaf u yeelo. Naftaadahan boori oo waxaad hadda qaban ka dhiyo howlaha hortaada yaal hadhow iyo ha u dhigan gadaal. Naftaada halaala iyo humaagiyada beenta iyo bidaamuhu yaanay hodin. Hana sahla ma degaan hawkarkiyo guuldarada intaad ku han qaarmirayd yoolkaaga nololeed habee. Ha reefkiyo hantaaturadu hasid iyo cabsi maaha oo naftay ku hagaajiyaan siday lib ku hanaan lahayd. Ahaw hanad iyo geesi doora ahaw ruux lagu hirto halkaa uu maanta joogo berriba horay uga dhaqaaqa. Safcan waa sax, waa barnaamijka iyo muhaansadaba way iska turjumayaan, waa Himilo. Markaan kasoo tagno, ma jiraan horena u sheegtay abwaano ama dad sugan yahano ah oo aad haminayso inaad gaarto hankooda kale? Horta hal-abuurka Soomaaliyeed ama abwaanka Soomaaliyeed had iyo goor kaleba inta kale wuu jecel yahay. Waxaad dareemaysaa marka waxaas ku xiraya hanka sugaaneed ama dhadhanka sugaaneed qofka abwaanka uu leeyahay ayaa ku jiidanaya. Ama ka la yirahda waxaa jira abwaan mirihiis oo kaleta aad abeeka la yirahda jeclaysato ama yoolkiisa ama halka uu ka gabyo godka asagu had iyo goor uu ka gabyo ayaa uu dadka kaga wacyigeliyo kaleto. Inaa waxaa jira mid aad iskaga beegan tihiin oo kaleto, oo tusaale ahaan oo kaleto had iyo goor midnimada iyo wadaniyadan ka gabya ama sugaanteeda ku saaran tahay. Waxaa jira hal abwaana Soomaaliyeed oo kuwa dhalinyara iyo kuwa da-aha isugu jira oo ayagoo bulshada wacyigeliya wadaniyadda iyo milgaha midnimada ad leedahoo kaleta ka sheekeeya. Biritaarkayga ama halka ansaray adiga beegasoo kaleeto abwaana noocadaasaa jira. Waan gartay. Marka waan u soo laaban doonaa sugaanta labaad ee aan soo qabanay waxay tahay sugaantaan la yiraahdo Godaadlo. Magacaas iyo macnaha ay ku fadhiido bal daawadayaasha dhegeystayaasha bal uu runtii maansadan waxaa la yirahdaa Godaado wehel male. Sida aad ka aragto sidaan ogtahay ama aad garanayso waxaa jira xayawaanka la yirahda Godaadada oo ka mid ah la yirahda inta badan ee qaniinka ama bahalada waxaa jira qaar inta badan dadku isha qabaaniin oo xamaartooyinka ka mid ah. Marka waxay ka mid tahay Godaadada balka xayawaanada dadka cunaha ama qaniinaha suntoodana ay halis ku tahay balse inta badan ibni aadamku oo aan ishooda qabaan. Marka waxaa jira ashqaas iskaga kaa dhigaya inay adiga waddankaaga wax u qabanayaan oo shisheeya balse aan waxa ka dhigaa waddankaaga marnama hagardaama mooye wax u qabasho aan lagu holonayn. Marka dadkayaga marka ama siyaasigeena qaar baa inta badan wuxuu isagii kolay maaqaan hankiisa isagu su yahay wuxuu gacal moodaa kuwa oo Godaadada oo kaleta ayuu gacal moodaa oo ku hodma oo macnamaha oo ku sirma. Marka maasada Godaado goormay kugu dhalatay oo aad tirisay? Godaado waxay ahayd 2018 bilowgeedi bay ahayd. Marka inaan waxaan jeclaa in gudagalo maansadan waxaa la yirahdaa horta Godaado wehel male. Godaadana sida aan ku sheegay aniga dhowr jeer kuu dulmaray waxay leedahay Godaado wehel male gobol iyo xuduud iyo haybtayda gaarka ah maanka iyo garashadu u gaarnoqo imay oran geynu leeniyo guud ahaan dalkaygan gees kastay ahaataba meel aan gaar u leeyahay hiigayga maan gelin. Gacalkiiyo xigtada iyo garba ahaan shisanaya maba kala gurahaye waa Soomaali gebigeed egeradlaa wa nuurow federaalku guluf iyo kala goosad mooye gaafaysi mabaalaha gobolaysi waa dabin gumistaha madow iyo ragalbeedku dhigayo
inaan kala go'doonyo gaadaamin nala rabaa gocor iyo nidoqomeed hanku gaalin yahayba kala gaar ahaanshaha galad iyo limoodee goodaado wehel male ramadko guga dhalay ninka gaawaho culan la dhex aadi geelo intuu haanta gudaweyn caanaha ku giigtiray misna guban abaareed goobahya waa kee damanka iyo gaajada waxa uu ku goostee geerida u doorbiday haddad garatay ii sheeg miyay gacanta midigeed midda bidix gargaarkeed hawlaha gundahayaal isku garabsigooda tan kaleeta gaarkeed ay galbixin karaysaa su'aalahan gayaha maran waxaan uga goleeyahay adoon garan ujeedkood hafa laynga daadee xaajada gunteed baar godob hore ninkaa galay gashigaa ku maqan yahay ku geystay nabar culus hanka lama gumeeye gaadaaga bahalkiyo wayaanuhu gormeebuu yahay gacal walaaleed kuwaan goobta diriireed weli guudba aan gelin engaa cinacabkood goomaha ka kuunyee hasta goos aan leenahay inuu haatan gaar iyo gaafmeer inaga yahay soomaalay gaf weeye baadi gooba qaraannimo hacoy garasho liitiyo siyaasiga gawaadkee gani yaadka loo shubo idinkala gurahaye gacal iyo xigtaatiin godobtii iyo dagaalada gulufkiiyo colaadaha kala gaadhay ehelada haloo geed fariisto garyaqaan ha uu noqo ha heshiisa guurtidu garyaqaan ha uu noqo ha heshiisa guurtidu waa maansadii godaadu waan gartay bashiir marka la eego dad badan oo suugaanada tiriyo waxaa jiro in nimba misaa hore utitimaamta nimba meel micnaha uu ka gabyaa ama uu suugaantiisa ku beesgareeya adiga dhinacee u badan tahay anigu had iyo goor waxaan bulshada ugu talagalaa ama aan anigu nafsadeeda diran oga dhiga isku xilsaaray inaan wacyigelinta iyo wadaniyada wacyigelinta labada dhinaca inuu agajika wacyigelinta qabyaarada iyo aafadeeda ay leedahay iyo inay isgacashadaan dadkan ugu sheego iyo inaan bulshadeeda islaamka ah inaan uga digo cadaabta iyo dhagarta shaydaan marka dadku waxay isweydiinayaa markii suugaan la tirinayo oo qof hal abuura uu yaho kale ma wax la bartaba mise waxyiba alla ku siiya niyaho laba waa la oran karaa labadaba waa la oran karaa in eebba hibo qof uu siiyo oo ilaahay ku galado tiranta suugaanta midna wuxuu samayn karaa inuu barto miisaanka maansada oo gabayga inta uu waxa la yiraahdo ku nuxurkiisa ku buuxsamayo iyo inta jiiftada nuxurkeeda ku buuxsamayo intuu barto godadkeeda intuu asagu barto uu miisaankeeda isku dayo haba xaggaa makaa khaldan iska tir halkaa ma dalab kaa leh iska tir asagu isbaro way dhacdaa oo dad badan baan aragnay si fiican marka mustaqbalka maxaad rajeynayaa mustaqbalka waxaan rajeynayaa yalla idinkii in bulshadeydan aan isku hawlay wacyigelintooda hadday noqoto wacyigelinta xumaanta qabyaarada iyo dhagarta shaydaanka iyo cadaabkan uga digayo intaba waxaan rajeyna inaan sii wado bulshadeydana aan ka filahayo natiijada igaga soo baxdo aan eebbe ii hadeeyo oo mad isku duban midnimadeedana ka shaqeysa ilaahay uu ka dhigo waan gartay suugaan kale ayaa jirtay inkastoo weli wadaniga aan ku guda jirno soomaaliya dadkeedii dadka micnaha suugaantaas maxaad micnaha ka hadlaysaa maxayse ku fadhidaa oo qiimaha si lamida waxay ka agdhowda waxay kuwii horeeto oo baxay sida lamida waa maanso iyadana wadaniya marka hore waxay ka sheekeynaysaa annaga dadnimadayda inaan nahay macnaha dad maxaa la yihahdaa hal qoys ah masna maadaama dowlad dalka iyagu ay soo martay dowlad dalkana soo martay oo xilliba ahaan aabayaasheena marka inooga sheekeynaya cabdicasiisow waxayna yihaahdeen waddanka marbuu se ahaan jiray waata ayagana ilma naga ka timaado annagana naga timaado oo dhibkiina soo gaara iyagoo dhibkii soo gaarana ogyihiin annaguna halkii aan ku dhalanay burburkiina aan la socono maansadani marka waxay ka hadlaysaa in dadkeena horta ay yihiin isku mid marna waxay la hadlaysaa siyaasiga iyo dadkii dudumiyin dalkeenan akhiiran waxay ka hadlaysaa dhib kala qeybsanka calaamada gobolada lakala dhigay ayayna ka hadlaysaa si lamida waxay daaran tahay waa sidaan sheegay ayadana qeybihii hore ta kaga dhowdahay waxay leedahay
Soomaali dadkaygiyay sinjiy faracaygiyay salkan ka awrmayay halkan ku sifaysnahay wuxuu saldhigeenu yahay Soomaali waa haldiin sawtkiya weedheen hadal ayaynu ka simannaho sartiya midabkeena iyo surad duna waa hal qura imahan isku seeganno sokeya u diriiraya Soomaali dadkaygiyay sinjiy faracaygiyay salkan ka awrmayay halkan ku sifaysnahay 20 iyo dhowr sano sodon waxba uga haarin ayaan sifad dowladnimo Soomaali aan lahayn siyaasi damaaciyo shisheeyaha saacida isagoo saldaani iyo xil iyo misanaasad bursiyana raba ayuu sidan noo galo sumcad iyo sharafkan lahayn sumadii qaran uu lahaa wuxuu dhaafsaday sanood sinaba aan wax ugu tarayn oo dhadhama aan ka sii ridnayn Soomaali dadkaygiyay sinjiya faracaygiyay salkan ka awrmayay halkan ku sifaysnahay qabiil seeduhuna jaray wuxuu saameeyay qaran wuxuu kala soocay ehel xigtiya saaxiib walaal wuxuu isiseejay hooyo sagiir iyo aabihii wuxuu seef kala dhexdhigay sidii iyo nin xidid ahaa abtuu yiri saraarta goo naftubaha ka siibatee war hooy waa iga su'aal maxaanu isku seeganno sokeya u diriiraya Soomaali dadkaygiyay sinjiya faracaygiyay salkan ka awrmayay halkan ku sifaysnahay dhulkii saac iyo naqla ee ahaa safka xoolaheen nin baa yiri waa seerahay anay suhdintayda tahay anaa calan kaan surtay noqo soo galootiyahow war hooy waa iga su'aal miyuu federaal sax yahay dal see ah lagu dhaqaa sidee loogu maamulaa dad aan kala soocmino sinjiga faracood hal yahay dad aan kala soocmino sinjiga faracood hal yahay waan gartay in wiilkii dhalinyaro ah ama gabadhii dhalinyaro ah ee doonaysa inay noqoto qof hal abuura ah maxaa hami ah oo ama ay isdi kartaa waa ay gaari kartaa ama ay ka bilaabi kartaa waad ku talin lahayd inta badan qofku harta dadaalaa wuu gaaraa wuxuu isku hawlo qof wuu gaaraa wuxuu isku hawlo kale barnaamijkeena marka hami waxaan bulshada kaga faa'iideysan lahaa waa mid bulshada doonaysa inay wax hal abuuraan kow ha isku taxaluujiyaan barashada afka afkeena waxaa moodaa in uu dheelinayo oo maadaama af soomaali bar ixtiraam dadkii ay ku yaryihiin inay ku hadlaan iyadoo luuqadada qaraad isku hawla barashadood qofku markuu afkiisa barto waxaa jira erey walba oo aan maanta taqaano marka u yartahay afar erey oo la macnaa waa jira cadaasiisow halkii erey aad taqaano ee aad garanaysa maanta tusaale labadeena waa is arkeynaa arag ereyga arag waxa aan isleeyahay qiyaasi ereya 700 micno ayaa la jirta fiiris daymoosho humag himbiriirsi beeqaaqin dhaleexsi intaasoo ereyga ka badan ayaa jira macnaha waa micnaha ereyga ugu dhowaa maanta soo qaban karo waxaad isleeyahay marka erey kasta oo micnaha afka soomaaliga ee jira waxa weeyaan afar erey oo u dhigantaa midka ugu yar jirta haddii marka bulshadaada isku daydo inay afkooda wada barato markii afkooda ay baratana naxwaha afka soomaaliga ay barato isku daydo inay miisaanka maansada ay barato iskana qalad saxdo waxaan hubaa hal abuur nuuc iyo miisaan leh ayaa soo bixi kara higsi wadan ay kaga dhabayn karaan waan gartay waxaa jiro in macnaha markii laga hadlayo suugaanta iyo wadaniyadda ay aada u badan yihiin marka aan ka soo laabo dhanka wadaniyadda dad badan waxay isweydiinayaan Bashiir hamigiisa ma ku jiray inuu wax ka tiriyo dhanka jaceylka marka waxaan soo qaban lahaa maaso oo kamid a maasooyinkaaga jaceylka mid aa ugu magacdartay qalin maansada qalin inta badan haye waxaa jira dhalinyarada maadaama aynu dhalinyaro nahay masal dhalinyarada hal abuurka waxaa la yiri nin walba mid u camalo nin waliba mid dumar camalo u cambara lul waan soomaali dir marka nin walba markuu waliba hal abuur yahay oo kasii dheertaa bahasha oo qof walba markuu tiisa dumarka uu ka calmado ama oo haasa wadaag la yahay wuxuu ka dhigtaa taaj iyo lul iyo xariir iyo dahab oo dhigan tahay marka maansadan qalin
هذه الأركة ترين قال إنه قعبر واحد برشدة يا نحياها الله متك ما أنت يانا وطيدا واحد دهرنتها شعير مرك إن قصدان أما ما صدان ما ميت أديك هو قدر عذبه ميت صاحبك كترجمة سا ما ميت برشدة أكثر من سا عبد العزيز هو أنت بور واحد اللي صارن كرام مادام هلا أول كصوم عليه اللي هذا وحوا صو جار قلي جاي خرت ما شفته ما هي راي إن أبوانكم مرقوا هسا ما يا إن فنان ودي به حتى أنت بضم ما دعنا إنه وحص إنه هالكلي راي أبوانك يتري حتى وحى يراتي إن فنان كتري لو علي وات ما أنت ران فريما هذا يرضها سواها سقود الدران وات وات العدا مركا ما صدق سجارة حتى أنا يو قصيسي وإن أنا هسا وذاك أهين مركز أيان أسمي ما صدق أنا أو ترى قري وحتى وحى عصستا إن كل كتليفون كان سقراه الله ينور دنيا الرياضة وحلق أفرص عقدم بياد هرمون الوضع شاكستو وحا دعا انا بان اوه يسي ترى ده مانسا ده اوه قادة ترى يلا يكوه كلا دوانا همي قام كبورتا مكبون قارتا ولي ان دادال كي دي ها سفيان هاي بل هاي نوصل قبل مانسا ده قالين وحا ايلا ده هاي ان هالكو قالين كوكوكو قوري ماغا عانكو قايباي وغلبيقا لحديسيو قطن كاودنها بده قطنها وحو ليا هاي ان سل او كفر ايو وحصر تكل إميرها كرات وضنا هذا وران له هذا عن أنسو شعائل كده ما كرة يجي له مركا يعني سلكي ها هي هل كقالين كوكو قاري ما جع عكو قايبي وقل بيجا دحديسيو قطن كا وضنا بده هذا قوبها وضنا ودقون قرال كي سدقي هذا قفل أدب كجو يوم السنة فريه سقاطي ada quruux iyo hanaan leh ada qiim iyo asluub leh adan qofan kula simaa ee shanta qaarado dul joogin hadii la raadiyo si looga soo helo adagta waxa leedahay adan qofan kula simaa ee shanta qaarado dul joogin adan qadaf lagu hadliyo qowxni iyo been taba aqoon شعائل غيردي سوين تهي أذان كو قبائل واتسان قف با تهي قاية وين له قف با تهي قاية وين له قف با تهي قيمة هيدا أفكو قول لغا إيراه يقرال لغو كو بكرين قف با تهي مركات قا ضيسة سانتا مركات قا ضيسة سانتا تلابتي يقون يردغاقا ركا كو قدري يقو واناك كو قا بلاهي قف باتهي دين قوي حشوت كو قيد كاقوي تركاقا هو دا قياسا انتو قادر او هبي قلو عيحوما كدوري بلع يقرح لأو سرقوي واتا مركا ما صديق قليل وانقرتي ان قيبي اقدم بي برامشكا داو غديار ولي واحد داوان إنسان برامج كارون يهمي قيبه قدام ببرامج كائن سو قرني إن بشير إن همي جاجي وصو قصو شكتي وحياة بيا أجعلت بل محاكور مو بيا أثني كرتام حاسي ويل كودي من إن ما بدأ ما سوغان كم سبب هنا همي وربا هني مو وربا ما كروا حكوا بلا وضب نك سوغان تأكدي من إني عكلي إن حرتا بشيرهان ما كروا أجلس سوغان waan waxaan ugu talagalay in dadkii ku wacyi geliyo kagaana wacyi geliyo dhanacyada aan soo sheegay dhinaca kale to in halka hiigsiga aan ka doonayo waa in aan dadkayga qaata waxaan u sheegayo iga maqla xaqiiqadana ila ogaaday dantooda garta waa hiigsiga dhankayga suugaaneed in marka aan soo daadago bashiir marka laga reebo suugaanta waa arday barta in kulliyadda loo yaqaan veterinary science qabtiisa animal medicine ayaan ku jiraa gaban gaban ii maraysa iminka and taasna higsi baan kale yahay oo aan waa higsigiga adduunyo nololeed halgankeedii waxa kale oo jira in ka bashiir ahaan gobo aan macallinka ahay waxaan ahay macallin marka laga reebo inaan ahay hal abuur iyo arday marka laga reebo waxaan ahay macallin bulsho wax bara ma sha Allah and aniga oo bulshadeeda iyo macallimiinta kaga faa'iideysta macallinkuna hadii goor maal qabeenka waa ka fiican yahay sababtoo ah nin walba wuxuu ku niyaasan yahay maanta markii aniga iyo arday qof kale taa socod dariiq la yiraahdo soo horbaxo macallin la yiraahdo la salaamo kii kale ila socday qadarin la ila qadarinahay loo salaamo
qanaaciyo nafsiyan waxaan dareemaa wax weyn een waxaan macallinka ahay een dugsi aan u talagalnay inaan bulshadeena wax ku barno een on masiid lacag lahaana aan dadkayga wax ku baro taas oo aan kaga golaanay inaan helno een maadaama anagu aan helnay dad waxna soo bara oo een fan ama qarash nagu bixiya aan helnay hamigaagu wuxuu yahay inaan arday kala dadkayga wax soo saaro een sidaan u soo saari lahaa mar un qof dalkayga badbaadiya een ha noqoto madaxweynayaashii ra'iis wasaaraha wasiiradii baarlamaanka intaba nin maanta dalkayga iyo horka cabdibaadi inaan soo saaro ayaa iga go'an waan gartay in inta badan dhalinyarada ardayda ah ee wax ka barta jaamacadaha dalka een kuliyada aad barato veterinary-ga inta badan ma jeclo oo waxaad arkaysaa inta badan ardayda aad dhex gasho intooda wax u badan IT oo kale public administration caafimaadkii waxyaabahaas lagu barta marka adiga maxaa kugu dhaliyay inaad barato maadadan ee veterinary-ga kuliyadan runtii xilligayga dugsiga sare aan dhameynayay waxay ka mid ahayd shan kuliyadood oo ii dooranayd oo waxay kala ahaayeen geology-ga petroleum-ka biology-ka agriculture-ka iyo waxay ahayd veterinary-ga tan veterinary-ga waxaan u doortay dalkayaga laba ayuu ku tiirsan yahay waa xoolaha nool iyo beeraha maadaama xoogaa hadda burburkii galay ayaa waxaa soo saddexiyay lacagta qurbaha laga soo diro ayaa soo saddexaysay laakiin dalkayaga si rasmi wuxuu ugu tiirsan yahay waxa weeyaan maxaa la yidhahda xoolaha nool iyo beeraha waxaan igu dhalaysay marka maadaama arka xoolahaygii oo dayacan ka faa'iidaysigoodina uu iska yaryahay inaan sidii aan bulshadeedana ugaga faa'iideyn lahaa annan kaga faa'iidi lahaa inaan isku hawlo ayaan barashadeeda ugu garowsay waan gartay in aad amaasan tahay daawadayaal intaas ayaan jecel lahaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni run iyo hami oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Shabeelle todobaadkan barnaamijka waxaa martiigu ahaa Bashiir Cismaan Maxamed oo ku magac dheer Bashiir Dege isla markaana ah wiil hal abuura ah wax badanna suugaanta Soomaalida diiwaan geliyay isla markaana dhinaca kalena hami dheer ugu jiro inuu dalka iyo weli ummadda Soomaaliyeed oo dhanka afka wax badan uga qabto sidaad barnaamijka aad ku daawanayseen hamigiisa waxa uu yahay inuu Soomaaliya oo ka samata bixiyo dhibaatada hadda xilligan ka jirto inta karankiisa ah Bashiir aad aad u mahadsan tahay sida aad barnaamijkan nooga aqbashay waqtiga oo nahay awgiis iyo weliba sida aad barnaamijkan aad nooga aqbashay nagala qayb gasho guud ahaan daawadayaal intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni run iyo hami waan igu Cabdicaxis Cali Guuleyda farsamada iyo kaamerada waa wada jirkii Amiin iyo weli Cabdisaaq Saki dhanka farsamada waa Caadil intaan dib u kulanno si aan nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu